waxaa soo badanaya halista caafimaad ee laga muujinayo isticmaalka weelasha laga sameeyo caaga iyo balaastika. Khubarada ayaa sheegaya inay suuragal tahay in hawada iyo biyuhu ay gaadhaan maadada sunta ah ee loo yaqaano BPA, taa oo ku jirta walxaha laga sameeyo caaga. Khubarada caafimaadka ayaa aad uga walaacsan in maadooyinkan ku jira caagaduhu raacaan kaadida. Sahanay samaysay xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada ee Mareykanka ayaa lagu ogaaday in 390 dadka da'doodu tahay 6 iyo wixii ka weyn kaadidooda laga helay maadadan sunta ah ee balaastika ku jirta. Waxaa kaloo sheegay in maadadani gaadho caanaha naaska hooyada iyo uur ku jirta. Maktabada Qaranka Daawada ee Mareykanka ayaa daabacday 2020 natiijada daraasad muujisay xiriirka tooska ee ka dhexeeya cuntooyinka baakadaysan iyo kuwa qasacadaysan iyo maacuunta caaga ah iyo khatarta kansarka naasaha. Daraasadu waxay xaqiijisay in baakadaha cuntada ee bacaha ka samaysan ay tahay sababta ugu weyn ee bini'aadamku ugu dhaco bansabhinal A oo ah maado kiimika. Hay'adda ilaalinta deegaanka Mareykanka ayaa sheegtay in maadadani ku jirto baakadaha cuntada iyo cabitaanka, qasacadaha cuntada iyo masaasadaha carruurta lagu habo. Haddaba waxaa adag in xilligan si buuxda looga fogaado isticmaalka agabka ka samaysan balaastika iyo bacaha, balse khubarada ayaa si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta ku talinaya in la qaado tallaabooyin dhowr ah, gaar ahaan haddii xubin qoysku yahay ilmo yar ama haween uur leh. Waxay ku talinayaan in lagu rido cuntooyinka iyo cabitaanada dheryaha iyo dhalooyinka dhoobada ah ama ka samaysan dhirta aan daxalaysan. Waxaa kale oo ay sheegayaan inay habboon tahay in ilmaha lagu habo dhalooyinka quudinta ee aan lahayn maadada PPA. Waxaa kale oo mudan bay yidhaahdeen in loo fiirsado ama loo kuurgalo tirooyinka ku yaala baakadaha balaastika ee leh calaamadaha dib u warshadaynta tirooyinka 1 iyo 3, taa oo macnaheedu yahay digniin ah in baakadani ay taaban doonto cuntadaada. Ugu dambeyn, waxay ku talinayaan in la isticmaalo koobabka iyo madiibadaha dhoobada ka samaysan, lagana fogaado daboolada caaga.